taas markaanu u sheegnay waxaan kala hadalnay labada arrimood waxay ahayd xiriirka aan u goynay dalka jamhuuriyadda Guinea, sababta aan ugu goynay, iyo sida aan jecelnahay beesha caalamku inay hadda ka bacdi arrimaha Soomaaliya ula dhaqanto. Waxaan kaloo uga waramay ra-iisul wasaaraha kulankiisii, socdaalkiisa iyo kulamadiisii gobolka ama dowlad goboleedka Galmudug iyo guulaha laga soo heeyey. Labada arrimood ayaan maanta kulankayga ku saabsanaa diblomaasiyiintii aanu la kulannay. Arrinta xiriirka aan u jarray Jamhuuriyadda Guinea waxaan ku niri wuxuu ku saabsan yahay waxaa keenay Guinea oo ixtiraam daraysay oo meel uga dhacday qaranimada iyada, midnimada iyada, iyo wadajirka ummadda iyadana khatar gelisay. Khaladka ay sameeyeen reer Guinea ma aha oo keliya inay qaranimadii Soomaaliya u gafeen, laakiin waxay waxyeelo ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin oo ficilka saas oo kale ah uu caqabad ku yahay inay dib u dhac ku sameyso dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo soo ururinta dadka Soomaaliya. Haddii dadka Soomaaliyeed aan la siinin waqti ee iyagu ku wada hadlaan, tusaale haddaan soo qaadano Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, hadday iyaga Soomaali isla, iyaga Sudan, iyaga annaga hal dad ah, khayr baanu la jecelnahay walaalahayo Soomaaliland inta goosashada rabta iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba. Laakiin annaga inoo taala sidaan u heshiinahay, dal kale oo dibad iyo xoogo kale nooma goyn karaan sidaanu u jiri lahay. Marka mar kasta oo faragelin dibadda nagu timaado waxay caqabad ku noqonaysaa isfahamkayagii iyo maaragta wada hadalladayadii. Maxay dad uga baahan yihiin inay isla hadlaan hadday arkaan in dalal kaleeto ay ula dhaqmayaan sidii ay yihiin dowlad? Soomaaliland ma aha dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan adduunka, meel u aqoonsan ma jirto saas. Sharciyada adduunka oo dhan iyo go-aamada adduunka oo dhan iyo inta AU-da, dalalka Islaamka, Carabta, IGAD, kulligood waxay qiraan Soomaaliya inay tahay hal dal iyo hal dad oo mid ah. Marka adduunku saasuu qabaa, saasayna tahay adduunkuna inuu sidaas dalalka qaarkood inay tixgeli ixtiraamaan weeye go-aamada adduunku ay qaybta ka yihiin. Wixii khilaaf jira Soomaalida iyaga dhexdooda inay ka wada hadlaan weeye. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliyana sida xukuumadii horeto diyaar bay u tahay inay walaalahooda Soomaaliland la hadasho, la fariisato, la heshiiso, la isfahmo. Laakiin dal kaleeto inuu noo carqaladeeyo, dhib noo abuuro, kama yeelayno. Waxaan u sheegay inaanan Gini ka yeelayn. Waxaan u sheegnay inaan hadda ka hor aan dulqaad badan u lahayn dalal kaleeto, laakiin hadda ka bacdi waxaan rabnaa inay una sheegnay inay dowladahooda u sheegaan in marka ay la xiriirayaan qayb Soomaaliya ka mid ah oo diplomatic relations ama ha ahaado mid baac mushtar, mid ganacsi ama wax mid kaleeto siyaasad ha ahaade, in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qayb ka tahay, ay og tahay, oo iyada
lagala soo xiriiro. Waxaan u sheegnay arintaas inay tahay mabda aan ku xirayn xukuumadda markaa jirta. Madaxda xukuumadaha Soomaaliya waa isbabedelaan. Shalay madaxweynihii ra-iisul wasaare kale jiray, maanta madaxweynihii ra-iisul wasaare kale baa jira. Berito, qof kasta oo Soomaaliya madax noqon kara, qof kale oo Soomaaliya oo Soomaaliland jooga madax noqon kara, qof Jubbaland jooga noqon kara, qof Galmudug jooga noqon kara, qof meel kale oo Soomaaliya jooga noqon kara. Marka mabda' ah qaranimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo waa mabda' guud oo aan ku xirayn xukuumadda markaa joogta. Sidaasaan u fahamsiinay oo ugu sheegay. Waxaan kaloo u sheegnay inay jiraan khatar iyo olole khatar gelin kara midnimada Soomaaliya oo socda. Waxaan u sheegnay in maaragtay ololaha socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaanu codsannay in ay adduunka naga kaalmeeyaan, inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan Soomaaliya dhibta iyo maaragtay maxaa la yiraahdaa lugooyada iyo lugqabashada iyo lugjiidida. Taas waa midda ku saabsan xiriirkan u jaray maxaa la yiraahdaa Jamhuuriyadda Guinea. Sababtaan ugu jaray iyo sida aanu jeclaan lahayn in dunida Soomaaliya ula dhaqmo. Dabcan arrimo kaftanaan ugu dhexdaray waxaan u sheegay in aan ka mid labadii beri lasoo dhaafay su-aalo badan lay weydiinayay oo maaragtay dooda aan ka qaybgalayay, shal ugu dambeysay dood BBC-du leedahay oo la yidhaahdo dooda Jimcaha aan ka qaybgalay waxaa ku jiray wasiir Soomaalilandiya iyo nin kaloo yiri waxaan ahay khabiir arrimaha Soomaaliya ayaa igala qayb galay doodaas. Marka idin kore waxaa laga yaabaa inaad su-aalahaas weydiin doontaan. Qolyaha hadda halkan aan u jeedana waa ay weydiiyeen, mar hore waana ka jawaabay Soomaalidu, laakiin mararka qaarkood isma maqasho. Marka waa idinku celinayaa su-aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa Soomaaliya ma la leedahay diplomatic relationship, xiriir diblomaasiyeed si ay ugu jarto Guinea. Marka waxaan kaloo arkayay niman wasiiro sheeganaya, madax sheeganaya ama khubaro sheeganaya oo iyaguna dhahayay su-aalahaasoo kale isweydiinayay